مناسبتنا مناسبة سيمي كام سرا لوسو اغا سيموي كو قلن جمليه دفع عدد تمناده كا قلن جيسو تام عدد تيتيغا ايا سيهر سرا وغا قابسون تي هول كوين ايا تام عدد تيتيغا مناسبتنا قلن جمده دفع عدد تمناده ارداد تام عدد تيتيغا ايا وحا كاسو قيب قلن مدحيون كحيين كا دولة ديغان كا سوماليد اتوبيا اهنا وزير كا حفيز كا بيرا مروا سعاد احمد فرع مزولين تاقو سرسا تام عدد تيتيغا او غور ريو مدحونها تام عدد تيتيغا دكتور عبد العزيز ابراهيم وزير الرقميت كا ديغان كا والدينتا ارداد قلن جمليسا يا اصحابتا ardada qalin jabinaysa waxa fanka iyo suugaanta ee deegaanka marti sharaf kale munaasabadan ayaa waxa ugu horeyn lagu bilaabay heesta calanka ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya hadba xafladda qalin jabinta ee dufcada tumnaad way ka qalin jabinayaan ardayda tirada dhan tahay 3900 oo isugu jira waxbarashada joogtada ah ee degree koowaad iyo degree labaad ee masterta waxaan qoreyn ka hadlay madaxweynaha kuxeynka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska beeraha ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwo Sucaad Axmed Farax oo ku boorisay aqoonta ay barteen ay ugu adeegaan bulshadooda sida cadnimo ku dheehan tahay dhamaan قالت شبياش ما أنت قالت شبينا يدفع عدي طبنات والديتا قالت شبياش دمان وحان دلالي همبلي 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 بقى عندما تكسو قردين ما أنت يدكو كميد أن دفع عدي طبنات يدكو كقالت شبينا يتشام عدا وحال لو ذو سوي هاي دمان ديغان كينو إنو أها ديغان آل ديبو لعسان كاسورو نهانتي كفا إلي سنين حكومتي هراء جري taaso cadeyn u ahayd in uu deegaankeenu ahaa xariiq ciidan ee aynu uun ahayn xariiq waxbarasho maanta laakiin waxaa cadeyn waa intiina iyo intii ka horreysayba inay maanta jaamacadda jijiye ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee dalkeena Itoobiya marka waan idin hambalyeynayaa hadda waxaad arkaysaan in aan nahay aan hormuud u nahay dalkeena Itoobiya mar walba loo soo qaato tusaale ahaan in aan dalka ugu horeyno dhammaantiin waan idiin hambalyeynayaa waxaana idinku dardargelinayaa oon idinkula dardaarmayaa in qof walba ka faa'iidaysto waxbarashadii uu bartay isla mar ahaantaana u dhaadhiciya bulshadii uu wax u bartay meel kasta uu joogaba marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo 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 dhankiisan madaxweynaha jaamacadda Jijiga Dr. Cabdicasiis Ibraahin ayaa ka hadlay munaasabadda qalin jabinta ee dufcada tumnaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Jijiga ayaa ugu horreyn u hambalyeeyay ardayda qalin jabinaysa kadibna ka warbixiyay dadaalada ballaaran ee jaamacadda Jijiga ay ugu jirto kor u qaadida waxbarashada dalka iyo deegaanka Jijiga University bazari ulad daasaranya gizi bamadabanya maraha gibir yitakadaatalu bakdama maraka 513 seedoj inna 1226 wondoj በድህረ ምረቃ ደግሞ 4 ሴቶች እና 58 ወንዶች በአጠቃላይ 1346 ተማሪዎችን በዛሬው ዕለት የሚያስመርቅ ሲሆን waxaa jaamacadda Jigjiga ka qalin jabisay dufcadii tobnaad ee ardayda sida joogtada ah wax uga baranaysay jaamacadda Jigjiga kuwaas oo isugu jiray ardayda dhameysatay waxbarashada degree-ga koowaad oo ay tiradoodu dhan tahay 513 dhediga iyo 1226 laba waxaana waxbarashada degree-ga labaad ee master-kana ka qalin jabiyay 4 dhediga iyo 1028 laba taasoo tirada guudna ay noqonayso 1346 arday waxaa sidoo kale sanadkan jaamacadda ka qalin jabiyay ardayda ka faa'iideysanay say waxbarashada todobaadlaha ee extension programka waxbarashada fog iyo waqtiga xagaaga ee samarka oo ay tiradu dhan tahay 2691 arday kuwaas oo ku qalin jabiyay waqtiyo kala duwan waxaana guud ahaanba sanadka 2010 ka qalin jabisay 4037 arday jaamacadda Jigjiga tan iyo intii la aasaasay jaamacaddan ayaa waxaa ka qalin jabiyay arday ay tiradu kor dhaafayso 720738 arday tiradana waa mid aad u sareysa ውድ የዛሬ ምሩቃን እና የምሩቃን ቤተሰቦች በዚሁ አጋጣሚ በተቋሙና በራሴ ስም እንኳን ለዛሬ የምረቃ በዓል በሰላም አደረሰን በሰላም አደረሳችሁ
qalinjabiyaasha sharafta leh ee ardayda maanta qalinjabinaysa iyo waalidiinta sharafta leh ee ardaydana qalinjabinaysa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaamacadda Jigjiga kana faa'iideysanaya fursadan ayaa waxaan idin leeyahay baga ayaan nabad ku gaarnay baga ayaad nabad ku gaadheen qalinjabintani maanta madaxweynaha jaamacadda Jigjiga oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in jaamacadda ay dadaal ballaaran ugu jirto sida ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd soo saarida jiil waxbartay kaalinka qaata hormarka deegaanka iyo ka dalka kibr ee Ethiopia Soomaali kulan mukhtar ra'iisul mustaadar kibraana kibraat Jigjiga University baadafuu taamataat yakibala agmu bamaasadeg በትምህርት በመርምርና በማህበረሰብ አገልግሎት የተሰጠውን ሀገራዊ ተልእኮ እየተወጣ በክልሉም ሆነ ሀገራዊ ደረጃ በርካታ ተግባራትን በማከናወን ተጨባጭ ውጤቶችን አስመዝግቧል መርወደ ሸረፍ ተለ መዳህዊነ ኩሂገንከ ዶለዲያንክ ሶማሊያ ኢትዮጵያ አህነ ወዚርከ ሐፊዝከ በራ አይ ዶለዲያንክ ሶማሊያ ኢትዮጵያ መርወ ሱዓድ አህመድ ፈራህ ሙደነያል ኢየ መርወይን ጃማዓደ ጂጂገ ወሐይ ሰነዲ ላሶር ዳፈይ ሆገ ሳርተይ እናይ ከሮ ቃዶ አወዴ ደቃብላ ዳርዴዳ እስላማርካነ ነቲጂዩን ወህ ኮለነ ከሱይሰይ አዴግ ወህ በራሸደ አይ ቢህነይሰይ ሰመንተ ደራሰዳ ኢየ ዕልም ባሪስ ወህ ተርከ ኡለህ ቡልሸደ ዴጋንከ አዴገደ ከለዱወነ አይ ቡልሸደ ሲሶ ሲአይ ኡጉደቶ ዋጅባት ከሳራን ከዴጋናሃን ኢዮ ከደ hamba waxayna jaamacadu dadaaladan ay sameysay iyo guulaha ay soo hoysay ay ku mutaysatay intertankii ay sanadkii 2009 la gashay jaamacada faa'iida ay ka gasho kaalinta saddexaad lagu naabaalmariyay gabagabadii waxa halkaas abaalmarin kala duwan ugu noosiyay ardaydii kaalmaha ugu horeeyay gashay difaacadii tunaad ee qalin jabinaysa iyo sidoo kale waxa kala duwan ee ardaydan kaalmaha ugu horeeya ay uga galeen jaamacada Jigjiga ayaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 1999kii waa tirsteeqeedka dalka Itoobiya ayaa intii ay jirtay waxay soo saartay aqoonyahanno tiradooda dhan tahay 720,738 arday waxaana dufcada noqonaysaa dufcadii tumnaada ee ka qalin jabisa oo isugu jira aqoonyahanno lab iyo dadig ah oo bartay xirfadaha kala duwan ee jaamacadda bixiso waxaana sidoo kale intii ay jirtay waxay kaalin weyn ka qaadatay kor u qaadida aqoonyahanka waxaana faracyo kala duwan leedahay gobolada iyo magaalooyinka dowladanka Soomaaliya Itoobiya Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Jigjiga